Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kuwaasi oo nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu maanta la yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM uu yahay mid diiradda lagu saarayay dhibaatooyinka ay u geystaan ciidamada AMISOM shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in aan loo dulqaadan karin in la dhibaateeyo shacabka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan dadka la qaybsado waxyaabaha maanta aan ku heshiinay, sida uu ku xigeenka madaxa aan AMISOM ama wakiilka aan halkan u fadhiya, ku xigeenkiisa halkan u fadhiya, sida uu sheegay maadaama uu maqan yahay safiirkii. Marka ugu horreysa waxaan ku heshiinay in dhibkii dhacay oo horey uga hadleen inay ka xuyeen ay muujiyaan, inay ka xuyeen ay muujiyaan, kana garaabaan dhibkii runtii dhacay, taasoo midda ugu horreyso. Midda labaadna, sidii aan ka sugeynay AMISOM oo ahayd isla xisaabtan, waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah in sida hadda naloo caddeeyey in darawalkii iyo taliyihii aan convoygii ama aan baabuurtii isla socotay ee falkan ku lug lahaa la xiray, ee labaduba xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambeysa iyadana waxay tahay in intaa kadibna baaritaanka markuu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray. Midda ugu dambeysana ay tahay in aan ku wada heshiinay in laba qaybood oo qaybaheenna ka socdo inay soo sameeyaan qorshe dhammaystiran, qorshahaasoo caddaynaya haddii ay wax dhacaan iyo haddii aysan wax dhicin sida xaaladda loo xakameyn lahaa ama xaaladda loo ogaan lahaa, oo micnaheedu ay tahay isla xisaabtanka ay samaysa AMISOM meeshu u yaallo, annaga dhexdeenna ka Soomaali ahaana aan isla xisaabtanno, oo qorshe cad oo labada qayboodba oo ah maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba iyo AMISOM in ay isla meel dhigaan waxa ku aadan magaaladan. Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Citycable, Jowhar.